shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay 13kii bishii November u dareereen goobaha codbixinta doorashooyinka si ay u soo doortaan madaxweynaha hoggaamin doona Soomaaliland 5 sano ee soo socda kaas oo noqon doona madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland shacabka Soomaaliland waxa ay go'aankii ay gaareen ay ku doorteen madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland komishanka doorashooyinku ku dhawaaqay 22kii bishii November ee in soo dhaafnay haddaba shacabka Soomaaliland markii lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee shacabka Soomaaliland doorteen iyo ku xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seylici waxa shacabka Soomaaliland u dhagtaagayaan bal nooca xukuumadda ay noqon doonto uu soo magacaabi doono madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland mudan ee Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Soomaaliland maalmihii u dambeeyay ay falanqeynayeen bal nooca xukuumadda Soomaaliland ee uu soo dhisi doono mudan ee Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha ay kaga duwanaan karto xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ee xilka ka sii degaysa goobaha siyaasadda lagu gorfeeyo ama dadweynuhu isugu kulmaan ayaa waxaa maalmihii u dambeysay haystay qadiyadaasi haddaba telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV ayaa waxa ay u kuur galeen bal dareenka dadweynaha Soomaaliland ay ka qabaan xukuumadda ay ka filayaan madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha aan dadweynaha weydiinaa ama su'aalaha dadweynaha hordhigna waxaa ka mid ah bal nooca muwaadiniinta Soomaaliland ay ka filayaan xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noocay noqon karto sidoo kale dadweynaha waxaan weydiinay waxyaabaha ay kula talinayaan madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland iyo xukuumaddiisa uu soo magacaabi doono reer hagu xisaabta in baan kula talinay anigu reer muuse wasiirada reer hagu qaybin gobol ku qaybi community ku qaybi ereygan community ereygan beesha sixbanu isticmaala luqadda soomaaliga beeli qabiilo maaha waa ummad midoodatalafgris waa lagu dhaha community carabkana waa mujtamac laa qabiila walaa tribe marka waxaan lahaa haweeyga waxaa dhegtana lagu ridaye gobolka waddanka u qaybi waxaad ka duwanaan kartaa wax bilaaban buu yimi meel kasii qaadi karo ayuu haystaa janis xukuumaddii hore waxay u timi meel siirooya wadooyin farbadan lagu leeyahay dal burbursan maxaan kuray wadooyin jirin lacagta soomaaliland aanay dhaafsiisanayn berbere gimbaar ka shaqaysa dalka wadooyinka burbursan yihiin waxbarashada hoosayso dayn farbadan lagu leeyahay maantana ilaa ceyro gaaba wadooyinkii marayaan waxaan ka filan karaa kulleydee inuu soo magacaabo uuna ku ballanqaaday dowlad kooban oo tayo leh dowlad kooban oo tayo leh oo ummadda Soomaaliland wax u qabata oo ma garanaysaa kantarool tiyoor kantarool dee ma lahayn wax xisaabtan ma lahayn labadii su'aalta wasiir bay ahayd ta dhaqaalaha Soomaaliland waa la yaqaanaa waddan yar aan la ixtiraafin oo ixtiraafkiisii doonaya oo dhaqaalihiisi hooseeyo labadii su'aalta wasiir waxaan macquul ahayn bay ahayd baan dee ma garanaysaa aan waddankan u baahnayn waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad kooban oo tayo leh tayo leh oo la xisaabtan leh oo ma garanaysaa musuqmaasuqa lahayn mid laba mahadiyo oo haddii iimaan lagu daro alxamdulilaahi ayaan ka filayaa dadkana waxaa cadda wixii wasiirkoodii waaya ina ay eega qarannimada maxayna dhahaan sagaal baan tii hor ku haystay saddex baan ku haystay saddex nimeeda inaa arid meel maalaya maahe marba siyaasaddu noocday noqonaysaa inaa la shaqeeyaan jecela runaantii waxaan ka filayaa xukuumad yar oo tiro yar oo waxa weeye bulshada wax u qaban karta waayo wasiirada badan waxba karaan tayada wax tarta taasoo uu ku doorayo aqoon iyo waxqabad iyo xirfad ay leeyihiin ayaan aad u yar waxa weeye u jarjinayaa waxaana aan kuwa dardaarmayaa inaanu badin wasiirada wasiirku xujeen jiraa uu ka saara meesha wax shaqaa uu qabtaa ma jiraan mushaar un buu qaata wasiirku xujeenku waxa laga waxaafaca oo uu jeenaa ma jirto maadaama uu fadhiyo wasiirki meeshii sidaasaan waxa weeye ka filayaa inuu wasiiro yar oo kooban oo waxa weeye hadday u badan yihiin 25 ilaa 22 uu soo xusho inta aanan gaarin xukuumadda uu dhisi doono muuse isagaaba sheegay dadkii doorsaday hadday u qadariseen inaad iga dhigtaa madaxweyne imkan igu qadariyada go'aanada gaaray buu reer waloba aan ka dhex muuqda meesha maysawi nin waliba saan doonay ii yeel maysawi marka muuse wuxuu kaga duwanayaa dowladdii hore horta kow xagga tirada rag waxba ka sheegi maya anugu
نقول بولي غنا نقول وقت فاي سقال كل نفس لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت الى ما شيء بده يا قصر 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 وين نقول كرت هذا لو هو كوبا غين ما قرات شيء تو يسيب كوبا غين بده هو حتى يرى هذا تي يلا يا لكن هذا بطاطا تي يلا مايا كل وقت وين هاي دو حوي و هذا حلو عصبيه حكومه عصب اساسا كده وين aan musabbi xika filaya xukuumad gudoonkeedu rusay hay xukuumad si siman kaaga tala qaadata xukuumad u dhaxa intii ku codaysay iyo intii ka codaysayba xukuumad ka shaqeysa midnimada iyo horumarka dalkan xukuumad isku keenta bulshadii ku kala irdhowday ee ku kala tagtay siyaasada oo isku keenkeeda lagaaga fadhiyo hadba hoggaaminteeda iyo siyaasad qorshayaashada siyaasadeed ee aad la timaado waxaan filaya xukuumad qurux badan oo bulshada soo wada dhaweyso ayaa ka filaya madaxweyne cusub horta xukuumadan madaxweyne biix uu soo magacaabay waxa weeyaan horta waa xukuumad aad u wanaagsan baa laga rajeynayaa oo fiican oo tayo leh oo qiimo leh ayaa laga rajeynayaa waxaan isleeyahay xukuumadda cusub ee uu soo magacaabi doono madaxweynaha la doortay muuse biix cabdi insha allah waxay noqon doontaa oo maskaxdeeda ka guuxi doontaa mid sharciga wax ka qabataa oo qof kasta sharci uu ka sarreyn doono insha allah soo noogu ballan qaaday waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa dowladdii ugu musuqmaasa kheyrada ayaan ilaahay ka rajaynaya noqoto waxaan kale oo rajaynayaa inay noqoto dowladda wax soo saarka ku dhaqaaqi doonta insha allah ilaahay ka rajaynaya waxaan ka rajaynayaa xukuumad wanaagsan oo waxqabad leh oo tiro yar oo tayo leh oo dadka aqoontooda lagu soo xulo oon ree hebel iyo oday iyo waxba aan lagu keenin oon isagu ninka u garto uu magacaabo cidda doonaa ka soo jeediyo qabiilka doona waa ahaade insha allah xukuumad tayo leh oo la yska dhexar haddii kale soomaaliland waa la dhoodhoobayo reer walba dhinac buu dudayaa marka cid walba wayna qancisaa waynaanay dee talax tegin oo xukuumad iska baahdayna aanay noqon ee lasoo koobaa waxaanu ka filaynaa inuu sixir barar wax ka qabto waxaanu ka filaynaa inuu ciidamada mushaharka u kordhiyo jiidda jooga xukuumadda haddaan idhaahdo xukuumaddee doonaysa haddaad tiray horta anigu wasiibe ma doonay kambeyn haana ku jabay voluntary baana u shaqaynayay waajib bayna igu ahay jinj baana doonayay dowlad tayo leh oo dadka sixir bararkana ka qabataa tayana samayso tayo yaro waxqabad samaysa baan doonayay walilaahi xamdi haddii maanta madaxweynahan uu kambeyn garaynayay uu soo fulay kursiga waxaan ka codsanayaa keliya inuu sameeyo dowlad tayo laho aqoon ku fadhida oo aan reer iyo qabiil iyo qof keen iyo aan ahayn tiitan ka horeysa kulmiye waynu ogeyno dee beel walba uu cabanayay beeluhuna sida silsiladda usii socdaan marka waxa weeye desishinka inaad adigu qaadatid madaxweyne ilaahu may hadday doonaan toddoba walaala hadday doonaan ahaade laakiin toddoba waxaa qabanaya oo lix ilaa tanka waxaan umalayaa lix ilaa tan degmo wey somaliland hadday saxaye ka shaqeeya oo gaarsiiya facilityga loo baahan yahay ee caafimaadka iyo biyaha iyo ay ugu horeeya nolosha ah taasaa la rabaa laakiin haddii la yidhaahdo reer hebel baa wax ka dhiman yihiin de kuraastuun baa lasoo buuxinaya sida tii hore unbaad noqonaysaa waxaan kale ka rajaynaynaa xukumo sixir barak iyo musuqmaasuqa la dagaalanta oo waxbarashadana aada sare u qaado oo waxbarashada iyo iskuullada dhib badan baa ka jirta xagga waxbarashadana dee barafoodkibana dabaqyatu babliga jabisa oo macalimiin tayala iyo wax kasta noo qabataan ka rajaynayna horta muuse biixi dhawaan wuxuu la wareegi doonaa dal nabada iyo qaran dhisan wuxuuna kale la wareegi doonaa dhawaan bulsho ku kala irdhowday siyaasadda kula kala fogaatay oo hadba isku keenkeeda bulshadaasi isaga looga fadhiyo hadba hogaamintiisa iyo qorshayaashiisa siyaasadeed muuse biixi aan waxaan ka filayaa inuu waxyaabo badan ka bedeli doono qaranka oo waxaan filayaa inuu la dagaalami doono musuqmaasuqa xarkaha goostay sixir bararka loo taagi waayey waxaan uga filanaa xukuumadda cusub ee dhowaan iman doontaa ee muuse biixi hogaamin doono inay xukuumaddii hore ay in badan ka duwanaan doonto ay noqon doonto xukuumad la kala dambeeyo xukuumad isla jaan qaada xukuumad dhallinyarada iyo dadka aqoonta leh ay shaqayn doonaan saasaan anugu ka filayaa insha allah waana la sugi doonaa dhowaan markuu soo magacaabo golihiisa wasiirada dowladdu madaxa waa meesha u sarraysay dalka wasaaraduhu corruption baa jira wasaaradaha dhexdeeda corruption baa jira waxaa jira agaasimayaal agaasimaxigayaal
dad badan oo loo baahnayn oo tiro badan oo tayo loo baahnayn wasiir wasiir xigeen muxuu ahay wasiir dowle waxaaso dhan loo baahnaa 107 wasiir iyo wasiir dowle xigeen iyo uma baahnin tiro kooban oo 17 aan ka badnayn baa dalka u fiican waxa importana in dhijiyada dalka laga dhigo professional oo dhijigu ka madax bato ka awood bato ku aqoon bato wasaaradu uga qabato wasiirka uga qabato waxay haystaan dhij waxa jiray imka dawladdi hore waxyaalaha aan doonayn in la bedelo waxa kamid ah dhij aan professional u ahayn meesha wasaarada u hayo wasiir aan wasaarada professional u ahayn shaqada taayirka dawladnimo markay wareegto ee dhijiyadu ay shaqeeyaan ee dawladnimadu ay shaqeyso ee wasiirnimadu shaqeyso ayaa qaranku hagaagi kara agaasimka inay yaro coordinator bariga afrika oo dhan hay'ad u wada waa coordinator bariga afrika oo dhan buu hay'ad dhan u wada nin keliya ku filan wasaaradda dhan wasaaradaha dhan waxa lay waxa soo lacag iyo miisaaniyada la basa waa in lagu jiheeyaa waxaanu ka filaynaa in gobolada bariga maamulka la wada gaarsiiyo iyo nabadeyn buuxda itiraafka uu raadiyo inta san ku filayna dawladda axmed siilaayir waxyaabaha aan ku xasan doonaa inuu ka dhaxlay waxa kamid ah qabyaaladda maana aqoontii dahriyaal qabyaalada dadku way sinaayeen waxba yaan la helo hadii la doono laakiin dadku walaalay ahayn maanta laakiin qabyaalada gaadhay meeshii ugu xumay taagan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madaxweyne khayr qaba yahay nooga dhigo kolay maxamuud axmed maxamuud siilaayo lama dhayalsan karo laakiin waxaanu filaynaa bilaadanka ilaahay baa wax ugu ildu wax ugu dhaafi karaa waxna uu waqtigu u saamixi karay waanu u saamixi karay marka wixii dawladdaasi ay ka tagtay ee u suurtageli waayey waxaan ka filaynaa muuse inuu suurtageliyo anigu waxaan ku leeyahay waxay kaga duwanaan kartaa isbarbaryaac inaanu jiri doonin kala amarka qaadasho aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub maalinta dhaweyn khudbada uu jeediyey oo u jeediyey xisbiga kulmiye oo u jeediyey bahweynta kulmiye oo u jeediyey qurbajooga ma jiri doonto in qof qof wadaa u keeno waa la qaad buu muuse ka sameeyey taa waanu ku taageerana wixii waa qabayna waa lagu taageerana shanta soo socdana waa nagu celinna hadduu noo hagaajiyo run ahaantii waxaan isleeyay madaxweynaha cusub muuse biixi wuxuu soo magacaabi doonaa wasiiro aad aqoontooda iyo qiyamkooda wanaagsan yahay waayo tayo unuma aha qofku had iyo jeer waa inuu aqoonta mahdiga markuu ka dhisay waa inuu aqoonta diintana ka dhisnaada ammaanadu wax weeye waa laba waa mid qofka ku gaara iyo mid ummadda ka dhaxaysa qofkani horta waa inuu garanayo waxaan loo dhiibay wasiirada lasoo magacaabaya wasiiro tiro yar waa in ahaadaan laakiin waa in ahaadaan wasiiro qiyamkoodu dhisan yahay oo garanaya wixiisa iyo waxa bini'aadamka kala garanaya marka beryaan waxaad moodaa in brusel lasoo dhex marayo xukuumaddu waxay soo wadaa in xukuumad tiro yar oo tayo leh iyo xukuumad sal ballaaran ayaa lasoo wada marka su-aalaha haddii aad suaasha ka jawaabo horta horta wuxuu soo wada madaxweynuhu waynu sugaynaayo wayn ka dhuru sugaynaa hor degmayno laakiinse haddii dee la falanqeeyo oo siyaas ahaan la eego aniga waxay la tahay iyadoo xukuumaddan tayaleh la sameeyo oo halkan la leeyahay wasaaradahan maxayda la yareeyo oo qaar ba laysku duro qaar laga soo saaro aniga waxay la tahay horta inagu marka hore u egna priority-ga loo eego oo u egno maxaaday psychological needs basic needs iyo physiological needs annagoo u eegeyna oo baahiyaha daruuriga ah iyo kuwa aan ahayn marka baahiyaha daruuriga ah imikoo kale waa caafimaadkii waxbarashadii oo kale annagoo eegeyna iyo kuwa kale iyaguna ahay basic iyago needskia soo raaca horta labada iyago loo kala jaangooya qurux badan oo aynu tayeyno caafimaadkii la tayeyo waxbarashadii la tayeyo marka kuwii hore innagoo xoojina oo kuwan kale ee egastaraha ee qaarkood ay iska baronan yihiin oo iska magacyaalin waa waxay qabtaan in jiri oo meesha ka saaran madaxweynu ayaan soo jeedin lahaa maanta muuse waxay dadku indhaha ku wada hayaan ay eegayaan inuu tii siiraanyan raaco uu siiraanya mari cadaalad darada ahayd iyo inuu taa uu soo dhisaya noqoto xukuumad la iska wada dhexarko oo cid walba iska dhexarko tanbaha tiro yaraa tanbaha tiro badnaato laakiinse wax dadku wada siman yahay oo saami lagu qaybsaday oo caadiya ayuumaan anagu muuse ka filanaa insha allah haddii ilahay dhaa si hadduu muuse wadadii siiraanyan raaco waxaa ballan ilaahay anagu ahaynaan anaguna mucaaradka mucaaradkii uu sheegayay xildhibaankaygu axmed diiriye inaanu ku ka dara anaguna ku qaadan waxaynu rajaynaynaa ilaahay ka rajaynayn dalkeenna ilaahay nabadii barwaaqa inooga dhigo xukuumadduna dee sidoo nooc ay noqonaysaa ninka soo dhisaya ayay ku xidhan tahay balse ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa midtii hore dhaantay inay noqoto aynu rajaynaynaa
oo dadka iyo dalkaba u dhaantaa inay noqoto inuu rajeynayo. Xukuumaddu laba dhinac mid bay noqonaysaa, ama xukuumad abaalmarina bay noqonaysaa oo dadkii lagu abaalmariyo, ama xukuumad danta iyo qaranka marka laga dhexeegay oo bulshada loo daneeyay bay noqonaysaa labada mid ahaan. Marka muuse waxaan leeyahay, dee horta waa laga sugayaa inaad golahaagi wasiirada ku dhawaaqdid, waana lagaaga fadhiyaa, laakiin yaynay noqonin abaalmarin iyo dad ashkhaas gooniya oo dee ku reed garaysnaa ama ku diiwaan gashanaa. Waxaan leenahay dee wax qaranka iyo ummadda ku qancaan baa laga sugayaa insha allah. Dowladdii ugu horreysay laynoo dhiso cabdiraxmaan axmed cali 12 wasiir bay ahayd, 6 bilood kadibna 16 wasiir bay noqotay, inay ibraahim dagaal 12 buu ka dhigay, 6 bilood kadib 17 wasiir bay noqotay, taahir riyaalo kaahin waa kuwa koobay 20 buu noqotay, 6 bilood kadibna 16 wasiir bay noqotay, axmed shiilaanyo guddi buu saaray 18 wasiir buu ka dhigay, 27 bay gaadhay. micnaheedu maaha wasiirada oo badan, haddii xataa la dhimo waaqaca markaynu ka hadlayno, xataa haddii la dhimo isweydiintu waxay tahay miisaaniyaddu ma dhinmaysa? That's the question. maya wey jawaabtaada, shaqaalihii waa joogaa, laakiin hal waxbaa ka baxaya meesha, wasiir baa ka baxaya, macno badan samayn mayso, xafiisyadu baa isku wareegaya. lagaan waxaan kula talin lahaa madaxweynaha la doortay, horta erayga ah waan koobayaa, waaqaca kaa hor iman doona haddaad koobto, waana kordhin doontaa, ka joog baan ku odhan lahaa. laakiin hal wax samee oo ah wasiirka madaxtooyadu masaajidka u tahay, xafiiskiisuna yahay hudheelka bedel, ta kale wasiirka aad magacaabayso maaha inuu CV keliya iska keeno, CV-giisa waa inuu keenaa qoraal ah, maxaan qabanaya, maxaad wasaaradda ku kordhinaysaa, maxaad ka dhimaysaa, maxaa khaldan ee aad wasaaradda ku aragtaa imanka. qofka kursiga qaranka ugu sarreeya fadhiistay ilaahay dadkan u igmado laba la soo gudboonaada, waxa uu ballan qaaday iyo dhaarta u dhaartay uu ilaahay u dhaartay uu leeyahay waxaan fulin doonaa, labadaasi wuu horyaala. haddii intaa fuliyana uu badbaadayaa, dii wixii ilaahay ugu dhaartay wuxuu ballan qaaday, haddii uu fuliyo waa nin badbaaday oo qarankii iyo ummaddiiba u shaqeeyey. hadduu laakiin waxa uu ballan qaaday ilaahayna ugu dhaartay uu fulin waayo, shaygiisii baa horyaala, xanuunkii baa yaala meesha. marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa uu ballan qaaday iyo wuxuu ku dhaaran doono in kii fulinayay qarankan iyo ummaddanna dee u shaqaynayay ee aan cidna u nasteexaynayn, cidna eegayn, ee uu noqdo nasteexa ummaddan jamhuuriyadda Soomaaliland. annaga waxay la tahay reyga ahayn waxay la tahay siday faahfaahin ka muuqdaan ba hadalkiisu ku caddeeyey wuxuu xukuumad tayalo oo gaaban oo yar baan soo dhisayaa buu. runtii aniga fikir ahaan waan ku raacsanahay wasaaradaha la isku raacraaciyey awl marka hore aan wax micnanaas imeyn jirin kale kharaash ahaan soo kordhinayay badinayay mooyaane kuwaan uu isku raaciyey kuwaana waa ku taageersanahay. waxaanu ku talin lahaa kusoo jeedin lahaa kula talin lahaa anba soo jeedin lahaa madaxweynaha ray ahaan in weji cusub iyo wejiyo cusub iyo dad cusub golaha wasiirada xukuumaddaba ka muuqdaan. moogtay aan fikirkayga iyo aqoontaydaba duldhigo dowladda aanu ka rajaynano muuse biixi inay noqoto dowlad marka ugu badantay 18 wasiira ama wax ka yar. dowladdaasi xataa hadday ku jiraan laba walaalaa oo una awood inay moogtay waddankan waxay ka bedelaan in la soo doorto, waxaa jira fikrad guuna oo midhanaysa oo in badan waddankan kusoo socday oo ah in qabiil kastaba la qanciyo iyadoo la doonayo in wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo intaba loo yeedhiyo agaasimiya. taasi ha laga gudbo, ha noqoto dowladdii xulka ahayd. muuse biixi cabdi, waxaan ka rajaynaynaa in uu dhallinyarta maanta dooratay ee waddanka maanta mustaqbalkiisa ee gacanta ku haysa inuu noqdo rool model. marka waxa weeye xukuumaddaanu doonaynaa waxa weeyaan xukuumad tayadeedu la dagaalanta musuqmaasuqa, la dagaalanta shaqo la'aanta, la dagaalanta qabyaaladda, la dagaalanta muugtay Soomaaliland nacaybka. waayo dad baa jira inugu mucaarida oo mar kastaba wada hadlala madhalaysa lala furo, taa laftigeygana muugta maxaa rada inay rool ka ciyaarto. marka xukuumadda haddaan usoo noqdo hadalkayga mid kooban oo tayalan ku rajaynaynaa. sidoo kale dadweynaha Soomaaliland waxa ay ka hadleen bal in xukuumadda iminka wakhtigeedu sii dhammaanayay uu hoggaamiyo madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la filayo inay xilka si rasmi ah u wareejiso
bartamaha bishan aynu ku jirno bal in wasiirada ku jira xukuumadaasi in dib loo soo celin karo iyo in kale waxaanu ku jawaabeen sidan kulli shacabka ma jeclaan laga soo daro shacabka Soomaaliland iyo mucaaradku waa aanu hay mucaaradka ma jeclin shacabka ma jeclaa Soomaaliland waxa jeclin wax cusub shacabku wax cusub inay soo cusub dad cusub oo de mustaqbalkooda wata ay jecel yihiin kuraa wasiirada anigu talahaan wax oran lahaa nin baa kaga soo diray nin baa kowdi dad cusub soo dhis oo dalka wax u qabtaa kuwa horeeyay un baa ka dhisto sida gafarayaasha ku laahay meesha markaa nin baa kaga soo diray baa lagu oran lahaa talahaan haddaan de anigu talo uu deerayga qaadanayo wallahi nin horta isaga ku xidhanta dadkuna isma wada saara qaar qaladaad bay galeen qaar waa nimo shaqadooda ka adag kataas isaga ku xidhanta hadduu soo celiyana allah isagay xisaabtankiisu kula xidhanta ka anigu ma odhan kara ha soo celin soo celina ma odhanayo anigu shaqsi baan hormar jeenin anigu shaqsi baan ahay oo hormar jeenin waxaan ku codsanaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noo soo celiyo wasiir Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa wasiirkii hore maaliyadda oo ahaa qofkii ugu daacadsanaa ee soo mara shantii xukuumadda ee Soomaaliland soo martay madaxweyne wasiirkii ugu daacadsanaa ee ugu onaysanaa bulshadeena markii dambeey dareentay la eriyay laakiin intii hore waxay moodayeen in adag dadkuna waxay doonayaan inay wax ka cunaan laakiin isagu xoolin daacad oo onasiya waxaan kaan codsan lahaa ama aan jeclaan lahaa inuu ama aan ray ahaan maxaa la odhan yahay aan imaajin garanaynaa inuu taqriiban soo reebiyo afar wasiir midwaa wasiir maxaydii faratoon oo runaantii maxaa laga yaabaa inuu wasaaradda ka bedelo macquul laakiin waa nin maxaydii wax qabad leh iyo master maxaydii xagga toosiye iyo wasiir Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cabdiwaxid Cabdiraxmaan Cabdulqaadir oo isaguna runaantii aad u shaqeeyay wasiirka afraad uu reebiyans lay uu reebiyaa waa ninka ay xaafadooda soo kala dhamaadeen ayaa maxaydii wasiir Cabdaan iyo maxaydii wasiirka maxalada warfaafinta oo runaantii nin wax qabtay oo maxaydii shaqaalaha warfaafinta ka bedelay runaantii isa soo gaarsiiyey kuwii isku titleka ahaa oo runaantii dhinaca kale ma leegana xisbigii uu maxaydii ka soo jeeday runaantii aad uga soo wasiirada ee siinayo uma arko in la soo celiyo necessary waayo waxaa jira rag badan oo ka potential badan inama wanaagsan ay ku jirin oo mid iyo laba iyo saddex ee multi maxaa laadaa isha shaqo waan magacaabi karaa laakiin ma doonayn inaan carabka ku dhufto haddii ragga haddii la soo celiyana wax qaban karaan laga yaaba maybe laakiin yaa la soo celin baan lahay ha la keeno wejiyo cusub dhiig cusub baa lagu shuba dowladda dalanasa insha allah ha noqoto dowladda ictiraafka taas aniga ima taallo madaxweyne u taallaa ragga ugu yaqaana isagu wadee waanu arkayaa laakiin haddii aan dhabaro iska baadbaad aanu nin baan soo celin lahaa kolleyba ninka caafimaad kale xag la toosiyey wax ku soo kordhinayaa in la keenay insha Allah hadii Ilaahay raaxo anuu ma qabo yaan inuu wasiirba soo noqdaan madaxweynaha waxa kula talin lahaa raggaa shaqeeyay way shaqeeyeen oo shaqadii hore qabteen rag cusub oo aan ku ilbixinayn dowladnimada oo shaqadooda ku kalsoon oo aan ahayn wax kale aan qabanin ayaa leenahay xukuumadaana hadduu kaga soo dari karaa wuxuu kaga soo dari karaa anuu wasiirkii la sheegay hal mid maa kale maan ku dari karaa kan warfaafinta oo keliya taana ha ku soo daro ayaan odhan lahaa anuu wasiirada laakiinse waxaan oran lahaa xukuumad tayo leh oo qiimo leh oo dadka iyo dadka manfacda inuu soo dhiso ayaan ku rajo weynahay daawadayaal intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu ku eegaynay dareenka dadweynaha Soomaaliland ay ka qabaan xukuumadda la filayo inuu soo dhiso madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyadoo shacabka Soomaaliland dareenka ay ka dhiibteen xukuumadda cusub ee laga filayo ama ay ka rajaynayaan inuu soo magacaabo madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland waxay dadweynahan ay dareenkooda ku sheegeen isla markaana ay talooyin kala duwan ugu jeediyeen madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaa daawadayaal barnaamijkii aan ku eegaynay dareenka dadweynaha iyo xukuumadda cusub ee laga filayo madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland barnaamijkan waxaa idin soo saaray anigoo Saleeban Ibraahin Xaashiya
waxaa dhinaca farsamada iyo habeenta iga caawiyey Fahad Axmed Kaariye.